madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigreen ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee dhacaya dhammaadka sanadka 2022-2023 xilli weli muran xoogan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Laftigreen ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan wax cabasho ka qabin xilligan guddiyada doorashooyinka ayna doonayaan in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay ayna diyaar u yihiin qabashadeeda. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigreen ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono sidii loo xalin lahaa tabashooyinka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha oo ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka. Aniga oo sidaasoo kale ku hadlaayo magaciinna inaan nabadayntaas aan u istaago feeju ballaan dib u heshiisiintii aan hore u ballanqaadnayna aan hormuud ka noqdo aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha Ilaahay uurkooda burcada isu mariya sidaan uurkooda burcada isugu marin lahayn inaan u istaago adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba aan ka codsanayo inaan ka wada shaqeyno kalsooni.